إبراهيم آدم حال حالي دكتور دورال وكم السياسيين سياسيين تدعان كصومالي ده دل كيثوبيا أي واحد سبب بدك وسمية تجنان يتبنان حرية القول يفرفرنات السياسة ده إيه هات كتير تعرض كدعان كصومالي دكتور uu hargaysa waraysi gaara ku siinayay t v-ga caalamiga esaab ayaa waxa uu muujiyey inay jirto dad si qaldan uga faa-idaysta xorriyadda siyaasadeed ee haatan ka jirta guud ahaanba dalka ethoobiya gaar ahaana deegaanka soomaalida iyo sida loogu baahan yahay in dib u-eegis lagu sameeyo xadka xorriyadeed ee bulshada laakiin xorriyad qowlkii madaxweynuhu fasaxay ee maamulku fasaxay iyo qaabo isticmaalkii dadweynuhu isma le isma laha

wadalahaasho iyo keli lahaashihii markaa aqoonyarida noo haysa dimuqraadiyadda weliba dimuqraadiyaddan hadda bilaa xuduudka ah baa waxay naga noqotay mid beelaysan tii reeraysan mid oqoysaysan bay naga noqotay annaguna waxaan u baahan nahay dimuqraadiyad qaramaysan dimuqraadiyad qowmiyadaysan dimuqraadiyad mabda-aysan

qaar baa bugaa qori doona oo oo reeri bilaabay qaar baa banal discusshoniska fadhiya qaar baa su-aalo ku weydiinaya qaar baa soo jeeda qaar baa jowrnaala diyaarinaya qaar baa mas mediya wax ku qoraya qaar baa oo reeri barnaamijya noocaasa bilaabay alxamdulilaah dhallinyarada deegaanku oo maanta cururra wada samaystay ururay wada samaysteen cururka midnimada dhallinyarada seega deegaankaa la sameeyey cururka sidaa iyo cururka sidaa iyo cururka curuska maala dhawto ururka dhaqanka iyo dhallinyarada madasha dhallinyarada yari dadkii baa abuurmayaba dimuqraadiyaddu tay noo samaynaysaa waa taa الرياض عقب الكتلو سومايليا واتا تا حسابتا اي كو هادليا واتا تا قولدي دوني سينا هادا شصاص واتا تا قويا هانكا انك دوني نواتا نواتها اوضي نقابيت كانك دوني, دوني ورئيس وحد وان تي بي غاري ميغا محمد حسن داعد ساب تي بي هرقيس